taafiyan afkaaga iyo dhagaha la ismaqla aniga afka aan ku amaana hadda milyoon caawa hadaan ka tagno bil kuma caayaayo sababtoo ah waxaan soo dhixmaray mas'uuliyad baa jirta dhaqan baa jira dhaqan aan mariixa lagu aqoon bay habartaan keen torto ilaahay gii maxamed sameeyaan ku dhaartay sarirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi ana cadiga iyo musqushuba ku qasbahay iyo qubayska haddii nolol jirto horta waxba idin sheegayaa mid kale naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow ma hadli kartaa horta afay ku hadasho ma leeda naag itoobiyaan iyo jamaikan iyo qashin iyo turki iyo swedish usuu kala duwaneyn ma hadli kartaa ninkan iyo naagtaanito wax isku yaqaana saqajaanimo iyo qashin iyo qurun iyo cay iyo dulmi bay ku heshiiyeen maantana dulmiyay ku kala tegeen I don't care hadduu gus yaraa adaa shalay haystay hadday uska gubadnayd adiga wariyaa shalay haystay ma feeday anaga ma rabin inaan noo sheegtid inaan na iska kale sheekaysiinba waxa aa ma taqaanaa ayaan daran oo nasiib daran ma taqaanaa cunugiina ma aragtaa ba ayaan daran oo nasiib daran adduunka cunugiina wax ka nasiib daran oo ka ayaan daran ma aragtaa ilaahay ma abuurin iyo cunugtiina waxay tahay ma ogiye la adiga whatever waxaad dhasheenba ba aniga waa yaabanay maxaa noogu sheeg weysa naag inaynu furnay because aniga ma ogi naag inaa furnay naagahana waad ii sheeg naagaha social media jooga ee nimanka soomaalidu qabaan anagaa qabnaa nimanku ma qabaan dadku oo social mediaha qabaan ma feete naag inay furnay maxaa igu sheeg weysa aniga naagtayna qabna baa weli u malaynaaye maxaa ka qalda anaga qabna ma ninkaaba qabe anagaba qabne because intay anaga iska keen dhaadhicinaysa iska keen gadaysa intay ninka iska gadaysa ma aragtaa intay anaga iska keen gadaysa fara badneyd waxaa maanta ku dhacayna ma aragtaa waa waxay ogtahay waay waa waxay ogeyd oy ku jiiftay anaga waxba sheekaha nooga dhigin guskiisa baa yaraa guskaas yariiska cunugu kaaga dhalay waa hoos jiifta shalay saas baa u hoos jiiftay baby kaale waxay dhahan day macaane inta soo fariiso waxay kaale dhahan day kaale sidan fiiri baby ninkaa shalay dhahaysa waay ma feetay maxaa ka khaldan waa kula seexday intaas meeqas qabteen muddo badan isla joogteen wuxuu ku fiicnaa masiloofayga muu ku fiicnaa inuu haddu gus yara aranow ba waxaa anagana waa ayaan daranay wallahi billahi tala anaga ma aragto ka waa ayaan daranay because waxaan nahay dadka oo waxaas dhegeysanayaa nahnay waa nasiib xunnahay wax naga nasiib xun ilaahay ma abuurin because waxaasaa dhegeysanuna waxaas aa u taagannahay oon dhegeysanuna gusiriisa baa qabtaaye maxay baa qabtaaye wasaq ba heed naagtu areeba ba heed intuu adiga ku caayana ma aragtaa baayoy waa intuu adiga kaasoo bartay inta uu adiga ku caaya ma aragta waxba ha ka xumaano waxba ha ka nixin oo hasdhiin muxuu ninkiisan igu caynooya ninkiiyaa caynooya waa intuu adiga kaa soo bartay adiga baa soo toobobaray adiga baa inta dadka islaameed ku maqnayda dadka islaameed caynaysa adigana caydaada buu baranayay alla ninka aniga wallahi bila tala waa ku qosli wax kale kuma qosli wax kale kuma qosli waxaa ku qosli waxaa waaye ma aragtaa siduu u caytamaayo ma aragtaa ayadii baa ka dhex hadlaysa waxaa ku dhahay xataa ma neefsanaayo waxaa u malaysaa cajuus 180 habrood lasoo karay intuu kala soo karay ayaduu hoos fadhiyatay dadka caynaysa dadka ku maqreed buu isagana ayada caydeeda baranaye wallahi billahi talaysaa u qoslay waa qoslaa ku dhahay waa qoslaysaa laba mar saddex mar aan videogaas ku cishtay isna laakiin caydeeda ku raxaysanaye no ma ku raxaysanin caydeeda bo waxaa ku qoslay waxay ahayd intuu hoos fadhiyey ayada dadka kale caynaysay asiga ayada caydeeda buu baranaye mar dhexda ahaydaa bartay oo dadka dhahayeen depression iyo something ahaay ma fahante aqoon hore uma lahayn maalinkaan arkay ilaa maalinkaa maanta qof leh caynuusa mogtahay uu hoos fadhiistaye buug iyo qalin uu qaatee waxaan ku dhahay casharkii uu si fiican u bartay alla iskuulka ninkaasita muxuu ku fiicnaay waa bartay habeen kasta iyadoo life ku jirta oo dad caynas u arkaaya waxaan ku dhahay caydiyo qortay waa xafiday markaas buu waxaan ku dhahay ma maqashay weliga laga baray ma maqashay laga badi laga barayaa ku dhahay laga badi ma maqashay weliga intuu hoos fadhiyeyba wuxuu ka bartay cayb ahayd intuu hoos fadhiyeyba ma aragtaa wallahi billahi tallahi ninkaasita naagtaas wuxuu ka bartay cay ahayd moogtahay aniga markaa caydiisa arkay waxaa ku dhahay sidaa u qoslay wax kale kuma qoslin waxa markaa arkay ma taqaana ayadiiyaa ii sawirantay moogtahay meeting like horta wax laga naxa maahan ayadana wax laga naxa maahan asigana wax laga naxa maaha ma feetay
السيجا هذا الذي س وحكم إذا هاي إنه ده هاي سدح ذي بلاد هرا يوروب وحاس إن جيرمني وحاس كل ده جنين فري أتاس إتو أغنى دتك أو سومالي تجوا كجذي س إن إن ناعس سومالي ذي نمك يوروب سومالي يوروب تجوا إن بلا هرا بلاش كل ده جينهن حران وحاس ما نوشيك سانة جو أغنى أتاس إتو ناعس تو أو يوروب تجوا وأكتا أتاس إتو حتى هذي س ما أركتا كور أديه كرين She knows Nikki is Arosan, Marcus Shukansana in Harris Club the Grand Fetti. Well, I bet Kid Bless Arosa, what was a Bolalki Mino Shaken and a Moktai? Tankale, I don't have the Guski Saira, a single who heard that he arrived ahead. Oh, see, that's good joke, then why he marked up. I think I'm a Kumusa was a children, what I know had either way, or I say it. See, that is good joke, then how why so is Kumi than Duka than children or is Lame than Chogim Hano Shakes in another. Idinka hadii aad u raysan iyo hadii aad gusireeden iyo hadii aad ma aragtaa wax arabta isku qabsataan ba idinka isla joogteene maxaa way sababta anaga meesha inaan noogu soo fadhiisataan ilaa shalay waadiga ilaa finaad soo gashan dadka wada caayiseene asigana wax la dhaho wax laga naxmaahan ayadana wax laga naxmaahan adigana dhageyso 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 asigana nin weyn wariya intay dadka oo isa wacaaya أسيغنا دوك واي أيضنا دوك كلا واي مفهمتي لبذين بلا وقف هو وين أتيدي لبذين بلا وقف هو وين أتيدي أدنا ما قروح بدني دوريا أيضنا ما قروح بدنا رنت وحاسكو دورة تانا قبتين مفهمتي وحلا اسكو وحاسكو داد فلا يابس او تارة تاني نايو ألا ياب أدوك إنا كنولا نسا سعي تمام أركين نسا سعي تمام أقول لأ أدوك إنا كنولا يما أركين أنا مركّب كل هاي ماركتا يا أنت ديبتو بده يروح يشرب بينا أم ليسا أنت ديبتو ماركتا بين أذنك أنت بجرسي ستة أذهب يروح يشرب احترام لين هذا كبرتو احترام كله تجلسين هدي لكن مركّب بس قشان مو يمسق ما سقمي يقرن يقبيل يوحن أبيز وس أمانت وحبكو هذين أكو بريت ماركتا سسالكو عينا سس بالو عينا Life مركوسا قلا tag me في إيش life نكاسي تمركوسا قلا tag me وار باينا في إيش في إيش إيش please look على إيش صدرة وركيز ونكاس أنا جوا إيش صعدة والله بلي تلا بينا مري سوا إيش صعدة because I like أسيع ما عيد خسي برنا ما هذا القبلاو وأنا بوك ساقة تمحكوا نكاس وسفرستون عيد كبرتو ترررررررر وأنا نكاس عيد كبرتو وأنا نكاس أنا عيد كبرتو وإن ننكاس عيدا كبرتو ننكاس وإن عيدا كبرتو هلا إيسو تاقريو لايف مركو صغلو وهوس فدي سنة وحاقو داي سودو عي تماعي باكبرانا بوغا قادنا معلن إنو قرا معلن إنو قرا قرا معلن دونكي جوغو ما ها أركت كل قبل ما قلت شري شيء بس كده بقول الله ما تقارن ده عادي قبل أسيت صبح وبهنت السوشيال ميديا بريك إنك قاعدته وحي وبهنت ما أركت السوشيال ميديا إن إسكت تكتو عبارك مقنعته وبهنتها because حدا ما أركت ورك عجيب أكو صار لابتي مفهدي ورك عجيب أكو صار لابتي Life at Sarnet, Shuafira farm team, Mervanti. Shuafira Shuba by Life Sarnet. Or do good again it. Had done a key or cast Hoska Iba, I think good again. Sometimes Halai Isha Dutka Ilahe Melser Kagamakir Hosta the Bukaso Sara, or they didn't take Island until like a Kerlai. Not that Kiska day, not Urbale the Hype, not Kabila the Skadav. نا أمد إسلامات سكناف نادت كدي نا عنوكاها عاين والله هلي مانت والله هلي أنا I'm here for it والله بلا بينا ماليسا دوت كورنا هاي هبلايو نو وحي ويلكي وحكور ريدتي أنا أحلو كيني صاحبي دوت كاس أني عمل مكتاي مكنحي dadka oo qabiil ahaan u daba socodana ma aragtaa ee dhahaaya ee sida no waxa ay iyada sameeyneysay leh ka soo hoos kacay hadda ninkaasi naagtaas dhan curacdo
aragtaa waa ku dhamaatay dadkaas amal la isku ma dhaxgalo dadkaas amal ma aragtaa afaarahooga hadaa gasho waa ku dhamaatay ayada sidee u caynaysaa ma aragtaa wali way rabtaa ninkaas asiga sidoo u caynaayaana ma aragtaa uu rabaa hadaysan isku soo noqonin waa arki doontiin ayagu britori is wataan cunugayga aabihiis waaye waa heshiinay waana kan waa isla joognaa dad annagaba iskugu jecel soo waa idin sheegaya afaarahaas isku gelina afkaaga ka qabso shaaxaaga soo qaado dangadaada soo qaado labada lugood saas isku kor saaro fiirso fiirso ku dhay fiirso salolkaagana iska cun shaaxaagana iska cab waxaan ku dhay netflix oo free aba haysataaba meeshaas ita fiirso aniga laakiin ninkaasito marku laa soo galo waa in la ii wacaa sababta laygu wacaayana wax kale maahan ama videoyaashiisa la duubay laygu soo taageraya because ninkaas waxaan rabaa cayda inaan ka barto ninkaas waxaan rabaa cayda inaan ka barto so hadda ma aragtaa waa u jeeday hadana waxaa la yaab ku sheegaa walaalayaal oo balinkaani tana markuu gabadha caynaayo wuxuu isku hadlayaa as laakiin uu iskala weyn yahay ayada markay caynaysana ma aragtaa waxay u hadlaysaa as laakiin ay iskala weyn tahay walaalay adigana qurux ma qabtid ninkaagana qurux ma qabo wallaahi naysan labada gabadhaasi tana ma qurux badna ninkaasi tana ma qurux badna ayada ma yara asigana ma yara haddaydan isleekayn ma kala yaridin ma fahantay waxaa isku doorateen ee isku raadsateen aa qabtaan isku dabeecadna waa tii waa isku dabeecad ila arkay wallaahi waa billaahi waa tan labada qof waa isku dabeecad